الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وعليك السلام يا شعبي وينها الجمهورية الصوماليلاند يا بعض الصحافة حرتها وقول رين رمضان كريم سو نكسن دمان شعوب مسلمين قالها شعب كرير صوماليلاند قدو يدي بدبا وعن إلهي كبرينا إن أبارت كتير تود إن كينا وينقصوا تبيو مدر خير غبا وأن دادي يدو يمدنا إن يا جلافنا ينسيو ما أنت وحندوني أنا مرة بعد كهض له حالة مصيبة ده إن جو سوق ولا يلا حري ده دبكي قبصي سوق قوي جمهورية الصومالي لان إيوهان وشوف بالي كودي أبريل لما كنا يلا بيا لباتا سوغا سوها ميت كميدا لف نبر تنقالها ودن كين سلام مركا أنا أي كتير سنايين نرشا قوشس بدن وكميدا شعب كتشمورية سومالي لان هبي كي مصيبة دو لعضي سوغا واهين وحكمي ده مسؤولين تيوسه الرئيسي اتغا قوب كدب كو قبصدي وحان انده هيا كو ارخي دوية ده قبتي وحان انده هيا كو مغلي عدد كرد الله دالها اكسو بحيي سوغ مروغة ده يور كتالة ده تالي هالكاس ورنتي تابطي وحان مراكاها ده دالكستا او شعب يدولد بل بحيني سي لو سمت بحين لها انتي ده انده اللنطي balse nasiib darro dadaal kasta oo la isu geeyay waxa ka awood batay qadarka Alle oo aanay cidina baajin karin waxaana dad islaam ah boqolkiiba boqol muslimiina oo rumaysan qadarka Eebe kiisa wanaagsan iyo kiisa aan wanaagsanaynba walaalayaal habeenkii mucaarad iyo muhaafid ciidan iyo shacab waxaynu ka midaysanayn ولينا كم إذا سنهاي سديدتك عيرو بي إيه أنتي ده ودوها لك كل ما تاي لوجو جرمل لها ما أنت أنا دي بوديس كودة حولين تودة يكسو كم الشدودة لوجو قيب قاد الله ده هنا أينو سو جرمل لهين دي بدنا أينو جر هذه لهين عاويمو يجعان جرجر ولا ليال سيدا ودوك تهين سو غواهين ما markii ugu horeysay ee dibtan oo kale soo gaadho ama duruufo adag oo kale soo marto balse adkaysiga iyo samirka dadkayga waxay ku guuleysteen inay dib u soo kabtaan maantana waxa ku kala soonahay kartida ku jirta ganacsatadeena inay dib u dhisi karaan iyagoo kaashanaya dalkooda dadkooda iyo cidii kale ee gacan ka geysataba waayo waati hore loo yiri ragwaa ki kufa ee haddana kaca salka aynu boorka ka tumanno waxaynu dib u yagleeli doonaa inagoo isku tashanayna iskaashanayna inaynu halkii aynu taagnayn meel ka sareysa gaadhno markasta waxaynu ku tiirsanaan doonaa taageerada Eebe walaalayaal waxaan rabaa inaanu talooyin ka soo jeedinno suuqa dibidhiskiisa iyo dib u habayntiisa talaabooyinkaas oo aan u aragno xisbi ahaan iyo musharax ahaanba inay wax weyn ku kordhinayaan hanaanka dib u soo kabashada suuqa waaheen ee hadda qorsheheeda la dhigayo koow waxaan dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo beesha caalamkaba ka codsanayaa in lala shaqeeyo guddiyada kala duwan ee jira haddii ay tahay guddiga heer qaran guddiga heer ganacsi iyo guddiyada kale ee jiri karaba guddiyadaas oo aan u aragno in wixii talo iyo taakul ahba lagu soo hagaajiyo isla markaana laga fogaado hanaan kasta oo wiiqaya shaqada guddiyadaas kana leexin kara wadada dib u soo kabashada suuqa waheen waxaanu soo jeedinaynaa guddiyada hawsha gacanta ku haya inay abuuraan
قد بارس وهر قرنا أو بعدا نبكي بحديثه واحد سبوي نبت يسيدا لو جهر تيكرو مستقبلك مصيبة نوكله سيدو كله وحنو باغينا إلا السمايو قد قيمينا أو سيقو تنرو قيميسا أو بعدا لغالها بحدده أي نجا بربوري نوعية يسوغو شري إسلام كان ديوان جلسة ضدك هنتي دودو كوبا باري صدح وحنو سيدو كله أيدينا إن دمان كالمضى محلقة يتكو عالمي قهبا لغو سوغا شيو خسند ده قد ديگا هير قران ساي نوغو نغطو مرچع عدوالبا وهي اي بحينا يسو اي كسو هاگا چسو اسلامر كانا لغا ديكتونا دو وحكستا او كيري كرا ان لغا عنتو غاليو دغالها ديو رسكا ايا ديو كاباشادا سوغا واهين لغا نفو غادو وحكستا او توهن دالين كرا قولها ديگانك ايلا دورتاي اي عاصمة ده چموريه ده سوماليلان او دادالية وحانو سو چيدين لها انگان عصد تدي سوغا واهين سيدا وغو نخصها بادن لوگي يو غوبا كوميلگاره او انگان عصيقوده كسي وطان غارهان بش رمضان انتا سوغا دسمهيسة ايو غرشيهيسة لوضو اسلامر كان سيقود لو دادچيو هاوشا ديبو هبا انتا سوغا واهين نوانهن با وحان مغليني ودقيه انكو سودة عييي دقيها بالشدة انو بلابمي خلاف لغا باقسان كرو بلسي لغا يابو ان داد يودان عليه اي دبادة كرري حيان او تلماميا عدة هوش السوغة واهين دي بوديسكا قعانتا كو هاينيسا اسلامر كان مسوريه دي دا غاليسا تاس نوحان ليهي انكو اوودان شرع له xeerar lagu dhaqmale oo dejisan isla markaana in badan lagu soo shaqeynay waxa ceeb iyo dhagxuma ah in maanta suuqa dib u dhiskiisa la siyaasadeeyo oo la carqaladeeyo arrinkaasi waanu ka digeynaa mana aha mid la aqbali karo oo la qaadan karo sidoo kale waxaan ogsoonahay suuqa waaheen waxa uu ka kooban yahay ganacsiyo ku meel gaar ah oo loo yaqaanay halka dhismayaal ay leeyihiin shacabku iyo dhismayaal suuqii hore oo ay leedahay dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa maamulkeedana gacanta ku hayso hadaba sida uu dhigayo xeerka maamulka dhulka magaalooyinka xeer number 17/2001 xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka xeer number 23/2019 xeerarka kala xadeynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa banaann xeer lambar 27/2015 iyo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobadiisa 109, 110, 112 iyo 112 waa in dib u dhiska suuqa waaheen iyo maamulkiisa loo daayo golaha deegaanka caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa dawladda dhexana ay qaadato doorku shuruucdu siinayo waxaanu si milgale iyo qadarin leh ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay deminta dabka suuqa waaheen oo ugu horeeyaan ciidanka dabdamiska jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii muujiyay cudud iyo aqli lagaga hortagay in magaalada inteeda kale ku fido masiibada dabka suuqa waaheen iskaashatada booyadaha ee shacabka Soomaaliland oo si mutadawacnimo ah uga qayb galay deminta dabka doorkii ugu weynaa qaatay golaha deegaanka ee la doortay naftooda horayaasha ciidamada qaranka ee kala duwan shacabka weynaha caasimadda Hargeysa gurmadka dabdabiska ee nooga yimi kililka Soomaaliyeed ee Itoobiya waa sidoo kale u mahadnaqaya cid kasta oo maal iyo taageero inoo muujisay waqtigan adag gaar ahaan dalalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, Soomaaliya iyo Djibouti sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wadamada saaxiibadeena beesha caalamka oo dhamaantood wakiiladoodu gaareen goobta masiibadu ka dhacday madaxdooduna fariimo inoo soo direen wadamadaas oo kale ah Mareykanka
ingiriiska sweden denmark turkey iyo dawladda isutaga imaaraadka carabta waxa si gaar ah ugu maadnaqaya haweenka dhalinyarada iyo hablaha iyo wiilasha caasimada jamhuuriyadda somaliland ee hargeysa oo ciidamada qaranka iyo howlwadeenada u fidiyay garab iyo gaashaan la xadle oo aan leeyahay dhammaantood ilaahay jazaay khayr qaba ha idinka siiyo miisaanka xasanaadkana ha idinku daro ramadaan kariim salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sigma gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed